ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa sheegay in ay soo gaartay cabasho badan oo laga qabo hay'adaha garsoorka dalka. Warsoosaarehna caawa Yunis Duran Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta kormeer ku tagay xarumaha ay ku hawlgalaan wasaaradda cadaaladda, xeerlaalinta madax maxkamadda sare iyo Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta kormeer ku tagay xarumaha ay ku hawlgalaan wasaaradda cadaaladda, xeerlaalinta maxkamadda sare iyo maxkamadda gobolka Banaadir iyo goobo kale. Ra'iisul wasaare Roble oo la kulmay wasiirka cadaaladda, xeer ilaaliyaha, gudoomiyaasha maxkamadda gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka hadlay inay ka fogaadaan wax walba uu keenaya musuqmaasuq si cadaalad ahna bulshada ugu shaqeeyaan. Waxa uu sheegay ra'iisul wasaare Roble in ay cabanayaan bulshada Soomaaliyeed iyagoo cadaalad darro ka tirsanaya garsoorka dalka, taasina aysan ahayn wax suurtagal ah. Waxaana uu ku amray mas-uuliyiintan in bulshada u sameeyaan cadaalad lana ka cabsadaan. Cadaaladda aniga ka ra'iisul wasaare ahaan ama ka shaqsi ahaan waxay ii tahay ahmiyaddii koowaad. Markaan runta idiin sheego, waa tiirka oo aas-aaska ii ah dowladnimada. Farbaa la idinku soo fiiqayaa, cadaalad darra la tirsanayaa, maxaa la dhahaa in jidka loo taagan yahay oo kiisaskooda ama faylashooda aan la qabanin, haddaysan la soo xiriirin ama sida ay rabaan garsoorka tiimka markaa ka hortegay ama soo dhaweyna aysan ula dhaqmin, waxay sheegaan inay ku dulman yihiin halkaa. Iyagana waa dhegaysanay, waana dhegaysan doonnaa. Idinkana iyagaa ka tirsan tihiin, iyaga matashiin, maahan inaad ka diidaan, maahan maxaa la dhahaa inaad si kale u aragtaan. Adduunkan kama dhammaanayso cabasho iyo eed. Intaan noolnahay, intaan ka dhimanayno ilaa akhiri laga gaaray, waxay way soconayaan. Waxaa loo baahan yahay wanaajin iyo ka warhayn. Shacabkan xaqiiqda markaa idin sheego, iyagana waa dhiban yihiin. Ya haddii 25-kaas eeday oo wax soo eedaya aad dhahaysiin waa eedaysanayaash. Waxaa jirto qaar saxan uga jiraan, waas wada ognahay dhammaanteen. Waa in cabashada wax laga qabtaa. Dadkan waa dadkeenni, meelay aadaan malahan, meelay ku cawdaan malahan, cid u maqan malahan. Waxaa laydinka rabaa waajibaadkana saaran inaad gudataan. Umadaana ay cadaalad fashaan, cadaaladaa dhammaanteenna wada deeqdo. Aniga maanta meeshaan ugu sarreysa haddaan joogo berri, waa imaanaya dadka oo waxaan ka mid noqonayaa bulshada qeybaheeda hoose. Berri waa idiin imaanaya. Marka haddaanan maanta waddadii aan cadaaladdaas ku heli lahaa aan hadda samaynin, anigana berri dulmanaa noqonayaa. Shacabka ha loo nax walaalayaalo, ilaahay ka cabsado. Mas-uuliyiintiyaa tihiin, eed qaadayaalaa tihiin, nin mas-uul qaada waa nin eed qaad. Booqashada ra'iisul wasaare Roble goobahan ayaa ku soo aaday iyadoo baarlamaanka Soomaaliya maanta uu ansixiyey guddiga adeega garsoorka iyo xubnaha la dagaalanka musuqmaasuqa. Aad baad u mahadsantahay Yunis. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa cod aqlabiyad leh ku meelmariyey sharciyada xubnaha guddiga adeega garsoorka iyo xubnaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa. Wariyaha arrimaha baarlamaanka KNN Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya. Meelmarinta guddiyada adeega garsoorka iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa ku soo aaday xilli dalka heerkiisa cadaaladda iyo musuqmaasuqa aad looga dheeriyey, islamarkaana uu gaaray halka ugu sareeyey sida ay tilmaameen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya qaybo ka mid ahi. Xildhibaan Idris Cabdi Dhaqtar iyo xildhibaan Maxamed Cabdulle Faarax Geyse ayaa golaha shacabka waxay ka horsheegeen in shacabka Soomaaliyeed dhibaato badan ay kala kulmeen cadaalad darrida iyo musuqmaasuqa baahsan ee dalka ka jira. Cadaaladaan rabnaa, wax hadda naga maqan annaga cadaalad waaye. Xukumo badanaa dhacay. Ninkii ugu dambeeyey Caadil Xaaji Gaabow haddaa maqasho $1 million lagu xukumay iyo 3 sano. Meel adduunka 1 million qof lagu xukumayo ma jiro. Waxaan rabnaa arrintaas fiiro gaar inaa u yeelatid. Hadda damaanad waa dhammaaday, wuu xanuunsan yahay. Waxa waaye ganacsade wuxuu iska ahaa oo ganacsatada xataa sare ma ahayn. Waxa waaye xawilaad ayaa waxaa lahay bangiga maxaa lahay ma haysatid shatiyaa leh. Saasaa loogu xukumay. Cadaaladdaran tabinaynaa. Tan kale awood qaybsiga oo maxaa lahay maxkamadda sare ha ahaato, xeer ilaalinta ahaato, ha ahaato maxaa lahay shaqaalaha meesha ka shaqeynaya aad ay u tiro badan yihiin. Waxa waaye inaad dib u habeen ku samaysidna waa ku soo jeedinaynaa. Dalku musuqmaasuqiisu gudaha iyo dibadda uu ka jiraa. Waxaad noogu siin darana waa dibadda. Dal la kufsaday baan nahay, xaqiiqatan dal la kufsaday baan nahay. Waxa kor noo qaadi karana waa cadaaladda. Cadaaladda markii aan ku dhaqaaqno waddadeeda qabanno, ilaahayna waa inoo kaalmaynaya subxaana watacaala. Annaguna waa liibaanaynaa. Waxaan rabaa inaan ku soo qatimo ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisu wuxuu ku yidhi walillaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi walaqad wasayna aladiina uutu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaqullah. Guddiga adeega garsoorka ayaa la xasuusan yahay magacaabidooda kadib inay ka soo horjeesteen qayb ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira iyo siyaasiinta qaar.
sababaha dhalilaha loogu jeediyay gudigan ayaa lagu sheegay marka hore in ay meel mariyeen golaha wasiirada ee xilgaarsiinta ahaa muddada ay shaqeynayeen. Isla markaana waxaa la dalbaday in dib loo dhigo, balse arrintaasi ayaanan dhicin. Markana beledweyne, faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dil caawa ka dhacay magaalada beledweyne ee gobolka Hiiraan, kaasi oo loo geystay mid ka mid ah mas-uuliyiinta magaaladaasi. Dilka ayaa si gaar ah uga dhacay xaafadda Buundaweyn, waxaana loo geystay gudoomiye ku-xigeenkii xaafaddaasi, kaasi oo magaciisa lagu sheegay Cabdi Muxumed kuna magac dheera Kuukaay. Allaahu naxariistay marxuumka ayaa la dilay xilli uu ka soo baxay masjid uu salaadii maqrib ee caawa ku tukaday, waxaana durba goobta isaga baxsaday kooxdii weerarka ka dambeysay oo bastoolad ku hubaysnayd. Ciidamada amniga oo goobta dilka ka dhacay gaaray ayaa bilaabay baaritaano, taasi oo lagu soo qabtay dhalinyaro badan. Ilaa iyo haatan ma jirto wax war oo ka soo baxay laamaha ammaanka beledweyne, waxaana wararka aan ka helayno beledweyne caawa ay sheegayaan in ciidamadu ay wadaan baaritaano, taasi oo inta badan xaafadaha magaaladaasi laga sameynayo. Wixii ku soo kordhana waxaad ku dhegaysan doontaan barnaamijka Xogwareysi. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xilka ka qaaday gudoomiyihii gobolka Shabeellada Hoose isagoo magacaabay mid kale. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan inoo haya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicaziis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa maanta xilkii ka qaaday gudoomiyihii gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Najax isagoo magacaabay mid kale. Cabduqaadir Maxamed Nuur Siidii ayaa loo magacaabay xilka gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiye Siidii ayaa horey u soo qabtay xilkan, waxa uuna gobolka Shabeellada Hoose gudoomiye ka ahaa ku dhowaad 10 sano, balse hadda ayaa dib loogu magacaabay xilkaas. Maxamed Ali Ibraahim oo ah hagaasimaha madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa warbaahinta u akhriyay warqadda madaxweyne Lafta Gareen ka soo baxday ee xilka qaadista ah. Ujeedo magacaabis gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose xeer madaxweyne tiro nambarkeedu yahay eber eber 4 kuna saabsan magacaabis gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48-aad farqadiisa koowaad, markuu dhageystay tala soo jeedinta wasiirka arrimaha gudaha dowladaha hoose iyo dibeshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuu xeeriyey qodobka koowaad ee magacaabis laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay 16 November 2020, wuxuu madaxweyne Cabdicaziis Xasan Maxamed Lafdigareen uu xilka gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose u magacaabay mudane Cabduqaadir Sheekh Maxamed Nuur Siidii inuu noqdo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Xeerkan wuxuu dhaqangalayaa marka uu siixo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdicaziis Xasan Maxamed Afdigareen. Gobolka Shabeellada Hoose oo ka mid ah gobollada ugu qanisan dalka ayaa dadka ku nool waxaa haysta dhibaatooyin nololeed oo ay ka mid yihiin amni darro, dhac, fatahaadii, caqabado kale oo badan. Sidaan oo kale dhowr mar ayaa isbeddel loogu sameeyey maamulka gobolka Shabeellada Hoose. Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa sheegay in ay ka cabsi qabaan in dalka uu galo dagaal sokeeye haddii uu madaxna farmaajo boobo doorashada dalka. Wariyaheena Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa warkan inoo faahfaahinaya. Odayaasha golaha dhaqanka iyo midnimada beelaha Hawiye ayaa 13-kii bishan kulan gaar ah gurigiisa kula qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Kulankan oo ahaa mid aan lagu talagalin warbaahinta inay hesho ayaa mar dambe oo 14-kii bishan ah lagu baahiyay baraha bulshada. Odayaasha dhaqanka ayaa ra-iisul wasaare Roble u gudbiyay warqad ay ku qornayd qaar ka mid ah caqabadaha ku horgudban baasha uu matalo ra-iisul wasaaraha, waxaana warqadda la gudbiyay qodobadii ku qornaa ka mid ah: 1. In ay walaac ka qabaan habka ay dowladda u wado doorashada Soomaaliya oo aysan ku qanacsanayn guddiyada doorashooyinka ee heer dowlad goboleed iyo heer qaran, oo ay ku jiraan ciidamo ka tirsan NISA, shaqaalaha dowladda, taageerayaasha madaxweyne farmaajo iyo kuwa kale, loona baahan yahay in la kala diro. 2. In ay walaac ka qabaan ciidamo laga keenay dalka Eritrea iyo ciidan kale oo Soomaali ah oo ay madaxweynaha iyo taliyaha NISA rabaan inay ku fushidaan dana gaar ah, waxaana arrintaas ay sheegeen inay sababi karto amniga dalka oo faraha ka baxa. Odayaasha dhaqanka warqadooda kuma aysan caddeyn ciidanka laga keenay dalka Eritrea inay yihiin ciidan Soomaali ah iyo kuwa ajnabi ah. 3. Waxay sheegeen inay ka digayaan ciidamada lagu daabulayo maamul goboleedyada dalka. Sidoo kale waxay ka digeen wax ay ku sheegeen daandaansi oo madaxweynaha Soomaaliya kula dhaqmayo saraakiisha iyo shaqaalaha dowladda ay ka soo jeeda beeshan, isla markaana xilalkii uu ka qaaday lagu beddelay saraakiil kale oo ku heeba madaxweynaha. Sidoo kale odayaasha dhaqanka warqadda cabashada way qoreen waxaa ku jira in madaxweyne farmaajo ka digtoonaado afduub uu ku sameeyo doorashada Soomaaliya loona sinnaan waayo doorashada dalka, taas oo sababi karta in dalka uu ku laabto xaaladii 1991.
قرار كوديهاش دقن كإدران سدوا كلو حقيب كها إني كدقيان إلا فوجي بورار كمشرحين تقول شبيش هوي لبعت ذا اللجوها يضد كديا جبل كمنادر يا رمكري نبضون محمد حسن حاد وقدوميا قلها دقن كي من ماذا بله هوي أيا ورقدا وحو شاقين كعنا مانا إجليين ويقوه سن رئيس الوزراء الروبل فعفين تورقدا أنه حكو شاقين لقسي داي حفيد كرئيس الوزراء ورقدا أن قييني وح بادن يكو جيرين وقبادا قبل كبران در رسيدة تالة وقبادا كنسان كإيو والول كآن كغبنا دارشاد هادا لقلا وحا سودان ورقدا كبوحين مركا إلا لغا قن ايو ورغاد داسنا لكا قن ايو وحان اوشيغن برام مناسر كا ايو سيرديسة انتا عناغا نقصيسة انان قوشانو لامي مانتا انان شرينانا واوشيغن انتا سو وحي اهدي هابين هوري حالي وحان سو قاري ون ميالها كمغالني دولد دلفتي دان نغا سو قاري ورغاد دي ان انتا عنان جواب كيري براها بلشادة اني قشي ماشي أصلاً دقيقة. دوت بدل كبعدي عنا جهاد هادانا هي أضياش يعني وأفكي إنك هلا يا وحن عدينا. ورقداس عنا جا وحن أقرني أستكو دولدان أستكوني وحن كأستكوني ني. وليس بدل يهجر دامه بدل يدب بدل أركيني إنه وصلنا قبل. ونن حق ولاهين. ودولدان كمودني. وحن أستكوني دولد عيدا أنا كأستكوني. annagu warqadaas gacan amaan ahaan gelinay barnaamij nasir gacantisa anuu ku riday anoo idinka idin kaga masuul ah intaas kadib masuuliyadeeda hadii la faafiyay iyo hadaan la faafin baa anagu wax shaqaan kulaanaha ma jirto dhinaca kale nabadon muhiidin xasan afrax oo la waramay keenin ayaa sheegay warqadan oo ahayd qarsoodi ra'iisul wasaaraha ila wadaageen isaga oo ay dhinac fadhiyaan xubna kamida golihiisa wasiirada محدين حسن أفرح عيار رئيس الوزراء كرر لجل يحق تاس أو بنانك أو بحضي تاس أو شجعين يسمى بلنتو هين هذا وأنا خلاص من أنا صي قط المعين إن ما دي أقط الله يعظه إن حكيس كذا يقول هذا لو هذا اسمه لا بقول جواي ما هنا تاس عمره نعنى وح أنكر هذا الله أو خمانة أو عيب أو مجران هنقول هذا هنقول هذا وناك لك وناك وقامك أسيان وطنا يعكس سومتي أسيان وطنا وحنكر هذا من ذلك إلا قشر غير هنقر هربان سومالية من دون سومالية ثلاثة جالدين أنا حالة الدلك أيها سيئات كان يسيئة يسسو تريان غير دانت سياسيين يدقنك وزيركي هرأي ورفافين تصومالية شيخ داير محمود قيل أيها شال قرال وصور لقبرتي سفيد بوقوحة وكويري labasan koor madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo ayaa mucaaradka ku sifeeyay siyaasiin xanaaqsan aniga wasiirka warfaafinta ah ayaa taageerayaashiisa igu yimaadeen inaan faafiyo warkaas waan ka diiday hadda wasiirka cusub ee warfaafinta mudane usmaan dube ayaa loo soo dhiibay nuqulkii labaad wuxuuna hadalkiisa ugu horeeyay ee meel fagaaraha ka yiraahdo ku sifeeyay mucaaradka siyaasiin waalan talo nuqulka saddexaad muxuu noqon doonaa ayaa loo dhiibi doonaa udub dhaxaadka madaxweynenimadu waa dhaqan iyo dhawaaq suuban ayaa lagu yiri qoraalkii ka soo baxay Sheikh Daahir Maxamuud Geelle hoggaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa wareys u siiyay telefishinka Universal wuxuu ku sheegay in madaxweyne Farmaajo Muqdisho uusan ka qaban karin doorasho aan raali lagu wada ahayn marka hadda waxa isweydiin leh hadii gudiga doorashada inuu masuul yahay hadii dadka xildhibaanada hadda loo rabo xamar waxa ka socda wada ognahay in masuulida la geeynaayo laga soo sameeynaayo vetting wax la yiraahdo oo la soo jeegareynaayo in daacadnimadooda dadmiin xildhibaanka rabo xuduudaha waa inaysan masuulida tagaysa lacagtii qadar laga keenay meesha taalla ee xildhibaanka lagu soo saaray dadkii ka mid noqonayay tartanka ama sharaxnimada gelaya inay meesha laga soo wada xaadirinaayo hadda waxaa fiican la masuulida inay xisbi furato oo la yiraahdo xisbiga nabasuugida qaranka Soomaaliyeed in la yiraahdo oo tartanka qayb galay inuu jiro anaga hadda waxaan shaki qabnaa hadda cidii u shaqeynaa kan hadda madaxweynaha sheegana meesha fadhiya hadda inuu muusiin aan misna oo ninka cidii u shaqeynaa ayaa la aqoonimba sababtoo ah meeshii waxaa ka furay xisbiga nabasuugida oo waxba asaga lagu abuurinayo waxa uroon waqti ayuu ku socdaa madaxweyne Farmaajo mandateedkiisa laba bilood ka dhiman November aan ku jirnaa December iyo Janaayo u dhiman waqtigiisu iska luminay ولكن لما سويت وجوه وقتي وسكنوا مني دور الشأن وقنع سنين لقى قبل ما يمغدشوه فصار كل بلن هذا وإن وقنع سنها سياسيين منها بيانك كسو جدنا سوماليا وترتمينا إن حكومنا ربنا كاسنا وحو أها عبد الرحمن عبد الشكور ورسمي سياسي وهو جميع حزبي قوة جر وحنا قدام بيه ورسمي